halkani waa warqabta TV qodobada aad ku daawan doontaan warka iyagana waxa kamida madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland bahdil aan loo meeldeen ayuu u geystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka arrimaha dibadda ee dowlada federaalka Soomaaliya iyo wafdiga ka horeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqday in ay waxba ka qaban waayeen tilaabooyinka sida weyn loogu bahdilay madaxweynaha waxaan idin soo gudbin doonaa xogihii iyo tilaabooyinkii isdaba joogaha ee uu qaaday madaxweynaha Puntland uuna ku bahdilayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku jiray safarka uu ku tagay magaalada Garoowe tallaabo tallaabo ayaana idinkugu soo gudbin doonaa odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Puntland sabab la xiriirta inaysan isfahamsanayn madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ayay u diideen inay u soo dhaweeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana u muuqda markan inuu dhexda kaga jiro dhinacyo isdiidan oo ah odayaasha Puntland iyo madaxtooyada oo si weyn siyaasad ahaan u kala fogaaday kulamadii ugu dambeeyey ee durba halkaasi uu ka bilaabay iyo khilaafka soo ifbaxay ayaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qorqor waxa uu qaaday tallaabo ka nixisay saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uuna u muuqdaa markan inuu ka hortegayo dagaal siyaasadeed kaga soo wajahan Villa Soomaaliya xogihii ugu dambeeyey iyo kulamo xasaasi ah oo magaalada Dhuusamo Reeb ka socda ayaan idiin soo gudbin doonaa Jubbaland waxay hanjabaad markii ugu horreysay nooceedo kala u dirtay siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobolka Gedo ee ka soo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyay Axmed Madoobe waxaana si cad uu u sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland in gacan ciidan oo bir ah uu ku qaban doono cid walba oo isku dayday inay ka soo horjeesato muddo kordhintiisa qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka yage aan ku bilaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa u muuqda in uu xurmeyn waayey madaxweynaha jamhuuriyadda oo ku booqday magaalada Garoowe waxaana uu ugu geystay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe bahdil aan inaba caadi ahayn oo aad loo hadalhayo tilaabooyinkii uu qaaday Saciid Cabdullaahi Dani marka uu soo dhaweynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabi ahaantoodba waxaa lagu macneeyay inay ahaayeen tilaabooyin bahdila waxaase jira kuwa si weyn u faafay oo dadka Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wufuuddii kaga horreysay magaalada Garoowe ayaana u muuqday shaqo gab inay noqdeen Saciid Cabdullaahi Danina uu ku sameeyey wax aysan jeclaysan dadka Soomaaliyeed madaxweynaha Puntland ayaa lagu eedeeyay xitaa inuu dhowri waayey Soomaalinimada maadaama uu ahaa nin uu u marti yahay madaxweynaha jamhuuriyaddu uuna ugu tagay magaalada xarunta u ah dowlad goboleedka uu hoggaamiyo taasoo lagu sheegay in si weyn ay u dhaawici doonto hoggaaminta Saciid Cabdullaahi Dani ayna ku noqon doonta barmadow sidoo kale waxay dhinacyada indhaindheeya tilaabooyinka siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxyaabaha ay sameeyaan u arkaan in tani ay noqon doonto mid ay ka feejignaadaan siyaasiyiinta kale ee doonaya inay booqdaan dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu u diiday guud ahaanba shacabkii soo dhaweyn lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay garoonka soo galaan iskaba daaya in xitaa aaggiisa ay soo istaagaan waxaa gudaha garoonka la geliyey ciidamo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland madaxweynaha Puntland ayaana diyaaradda ag taagnaa marka uu ka soo degayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo si toosa xabadka u geliyey ugu dambeyna marka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xabadka isgeliyaan soona dhaqaaqaan waxaa loo baahnaa salaanta wufuudda kadib in la istaago goob loo qorsheeyey salaantana lagu siiyo madaxweynaha jamhuuriyadda goobtaasi waxaa ka loolan lahaa calanka buluuga iyo calanka dowlad goboleedka Puntland balse lama saarin calanka salaanna looma saarin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana ilaa iyo hadda lagama helin gudaha magaalada Garoowe gaar ahaan garoonka diyaaradaha cid wadata calanka buluuga ah iyo goob lagu xardhay toona gudaha garoonka lama arkin calanka buluuga ah oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha jamhuuriyadda taasoo muuqata astaantii dhammayd ee qarankaba meesha in laga saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marka la fiiriyo in loo dhaariyo inuu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda ah xilligan astaanta qaranka looma saarin wax salaana taas oo ka dhigan in hoos loo dhigay maqaamkiisa arrinta si aad looga fajacay isla markaana loo hadalhayo waxay tahay in Saciid Cabdullaahi Dani marka uu madaxweynaha jamhuuriyadda u soo dhaadhiciyey dadkii la soo abaabulay ee mas-uuliyiinta ahaa ee isugu jiray xildhibaanada iyo wasiirada waxa uu iskaga haray kadib markii uu soo gaaray safka ugu horreeya ee xubnahaasi waxaana kaamirooyinku ay soo qabanayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo isagoo qosliya iskaga tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana sii gelaya gaarigiisa iyada
oo la arkay gaariga oo daaqadiisa ilaaladu ay ka furayaan markii dambana loo xiray. Saciid Cabdullaahi Dani inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaamirooyinka ay soo qabanayeen keligiis oo dadka salaamaya isagu waxa uu ku jiray gaarigiisa. Waxaa sidoo kale loo geystay bahdil kale oo la xiriiray qaabka soo dhaweynta. Waxaa la filayay marka salaanta loo saaro madaxweynaha jamhuuriyadda oo aan dhicin, isla markaana Saciid Dani oo la socda uu salaamo dadka oo loo diiday taas inay dhacdo, in loo galbiyo qaybta VIP ee garoonka diyaaradaha Garoowe, halkaas oo mas-uuliyiintu ay ku wada hadlayaan. Balse marka uu dadka salaamay kadib waxaa si toosa loo saaray gaari, waxaana loo galbiyay dhanka madaxtooyada Puntland, iyadoo gebi ahaanba u muuqdo in laga soo qaaday siyaasi aan macno badan lahayn. Waxaana lagu fasiray in Saciid Cabdullaahi Dani uu ka caraysan yahay tillaabooyinka ra-iisul wasaaraha lagu dhaafiyey. Sidoo kale waxaa halkaasi aan ka muuqan odayaasha dhaqanka Puntland, maadaama Saciid Dani uu garoonka tagayeen odayaashan oo siyaasadaan ay iska soo horjeedaan, waxa ay sheegeen inaysan ka qaybgali doonin soo dhaweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadii ugu dambeeyey madaxweynuhu bilaabayna waxa ilaahay hadda ay diiday in odayaashu inay kulan rasmi ah la qaataan, iyadoo uu ku sugan yahay madaxtooyada Puntland oo Saciid Dani uu joogo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo qoorqoorna waxa uu qaaday tallaabo ka nixisay saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu muuqdaa markan inuu kasii baaraandegayo sidii uu dagaal toosa ula geli lahaa Villa Soomaaliya. Saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kasoo jeeda dhankaasi Galmudug waxay aad u quudaraynayaan in laga qaado xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Axmed Cabdi Kaari iyo qoorqoor, isla markaana meesha laga saaro hoggaamintiisa. Axmed qoorqoor waxa uu dhowaan soo maray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, isagoo soo indhaynaynayay bulshada iyo qaabka hoggaamintiisa ay u danaynayaan. Waxaana ugu dambeyn uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareen, isagoo hadda bilaabay kulamo xasaasiya oo mudahabina ka soconaya gudaha magaaladaasi Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Kulankii ugu dambeeyey waxa uu dhexmaray isaga ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana dhammaan ay isku afgarteen in baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedkaasiba loogu daro muddo hal sano, taas oo ka nixisay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed qoorqoor waxa uu doonayaa in muddo hal sano uu ku darsado si meesha looga saaro dagaal siyaasadeedka xilligan la qorsheynayo, balse Villa Soomaaliya xubnaha ku sugan ayaa hadda ka biyadiiteen in qorshahaasi la meelmariyo. Waxaa soo baxaya in lacag la geynayo magaalada Dhuusamareeb isla markaana loo qaybinayo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug si ay u diidaan soo jeedinta ay sameyn doonaan guddoonka golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug oo ah muddo hal sano in loogu daro, taas oo aan loogeyn sida qorshahaasi uu u dhaqangeli doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Digniin kama dambeysa ayuu u diray siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Gedo ee kasoo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey Axmed Madobe, ayaana markii ugu horreysay waxa uu si cad u sheegay inuu u adeegsado ciidamada siyaasiyiinta kasoo horjeeda, waxauna sheegay inuusan aqbali doonin siyaasi aan dan u ahayn dadka reer Jubbaland, sida uu u sheegay isagoo hadalkan u dhigay inuu kasoo qayliyo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Gedo oo hadda ka maqan weli gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana Axmed Madobe uu sheegay in siyaasiyiintaasi ay u adeegsan doonaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, daraawiishtuna ay gacan bira ku qaban doonaan. Waxa uu sheegay in ciidamada ay u dirayaan gobolka Gedo siyaasiyiinta ku sugan isla markaana ay si toosa ula dagaalami doonaan, halka kuwa magaalada Muqdisho ku suganna uu sugi doono inta ay ku soo laabanayaan magaalada Kismaayo amaba ay ku soo laabanayaan gobolka Gedo. Waxaana tani ka dhigan tahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu markii ugu horreysay si cad u sheegay in gebi ahaanba ciidamada uu adeegsanayo cid walba uu kasoo horjeesata. Axmed Madobe ayaa hadda u muuqda inuu yahay agoon iyo rajay siyaasadeed, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan hadda ay kala fogaadeen isla markaana meesha laga saaray Uhuru Kenyatta oo muddo sanado ah ku hayay gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, una hadda yimid William Ruto oo siyaasad ahaan ay kala fog yihiin. Warka Warqabad TV-na waa intaas nabadgelyo.